maxaad kala socotaa taariikhda ciyaaryahanada lagu magacaabo Alex Morgan? Waxay soo martay taariikh isugu jirta cajiib iyo farxad. Haddaba waxaan ku soo gudbinayaa taariikhda kooban ee ciyaaryahanad Alexandra Morgan Glasgow. Waxay dhalatay sanadka markii uu ahaa 1989. Waxayna qayb ka tahay hablaha qaranka ee dalka Mareykanka. Waxayna ka ciyaartaa dhanka weerarka. Markii ay da'deedu ahayd 7 jir, waxay jeclayd ciyaarista kubadda cagta. Maxaa yeelay kubadda cagta waxay aad muhiim ugu ahayd nolosheeda. Balse waxa ku yara adkaa in ay aabaheed ka dhaadhiciso sida ay u doonayso in ay horumar kaga samayso kubadda cagta. Alex goortii ay bilowday ciyaarista kubadda cagta, aabaheed waxay kala kulantay arrin cajiiba. Balse waxay aragtay layaab aad u fara badan, kadibna waxay talo weydiisatay ciyaaryahan Tripon. Aabahay had iyo jeer waa qof ciyaara basketballka. Waxba kama garanayo kubadda cagta, balse markii aan la wadaagay inaan kubadda cagta ay nolosheeda qayb muhiim ah ay ka tahay, digniin ayuu i siiyay. Waxa uuna noqday mid caadi ah. Waxay ila tahay ku soo korista kubadda cagta mid igu beertay kalsooni aad u fara badan. Marka aad noqoto qof weyn, waxaa suuragal ah mararka qaar in aadan helin arrimo fudud eenba kuu suuragelin. Goortii Alex ay ahayd 9 sano jir, aabaheed ayaa noqday macalinkeeda. Hooyaday waxay ahayd qofka kaliya ee aniga i taageera marka aan u soo gudbiyo xogna ka fiiriya dhinaca wanaagsan, halka aabahay uu ahaa mid ka fakaro halka xaaladeedu ay tahay iyo in aan u baahanahay wax caawinaad ah. Balse ugu dambeyn waxaa la wadaagay aabe inaan haysto kalsooni igu filan aana ku ciyaari karo kubadda cagta. Alex Morgan ayaa la wadaagtay saxaafadda. Morgan ayaa waxaa loo magacaabay national team goortii ay dhiganaysay iskuulka. Markii ay da'deedu ahayd 17 jir, wax waliba waxay noqdeen wax ku socda wadada wanaaga. Waxay ahayd mid aad iigu adag inaan la qabsado jimicsiga maalinba maalinta ka dambeysa. Goortii aan bilaabay in aan ciyaaro kubadda cagta iyo waliba inaan sameeyo jimicsiga. Sidoo kale waxaan aadi jiray rehab 3 ama 4 goor isbuucii. Wax waliba waxay noqdeen 3 ama 4 goor asbuucii. Sidoo kale iskuulada ayaan waxaan u aadi jiray si aan u qaato tababar. 2011 koobkii adduunka ayay ka noqotay xidigad indhaha caalamkani aad ay u soo jiidatay, iyadoo kasoo muuqatay Morgan semifinalka US. mar kale taasi waxay ahayd mid lagu riyaaqo. Sidoo kale Alex Morgan waxay qayb ka noqotay shirkadda Hollywoodka ee filmaanta soo saarta, maadaama ay indhaha caalamka iyo dad fara badan ay soo jiidatay ayna la dhaceen waxqabadka Alex Morgan. Halka 2018 shirkadda Hollywoodka ay soo saartay filim cajiiba ay ka soo muuqatay gabar yar oo 13 jira, kadibna jilaysay booska Alex Morgan oo kale, midaasi oo rabta in ay ka rumayso riyadeeda noqotane mid kubadda cagta ciyaarta. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo gabdhaha yaryar ee doonaya inay hore u socod ka sameeyaan kubadda cagta iyo wax waliba ay aad u jecel yihiin. Xaqiiq anigu ahaan waxaan jeclahay inaan ku dhiirigeliyo haweenka inay ka rumeeyaan riyadooda ugu weyn ay ka leeyihiin nolosha. Waxaa tiri Alex Morgan.